magacaabis gudoomiyaal degmo iyo xil ka qaadis gudoomiyaal hore gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane yuusuf xuseen jimcaale madale markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee number 6 soo nabaxay 12kii bisha 2aad ee sanadkii 1980kii markuu arkay sharciga shaqaalaha dawladda hoose ee xamar ee lambarkiisu yahay 28 bis ee 12kii bishii 2aad ee sanadkii 1976 soo baxay markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dardargelinta iyo horumarinta hawlaha degmooyinka xaq amni bilic iyo deegaanba wuxuu soo saaray wareegtadan laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo waxaa mudane maxamed abdullahi umar loo magacaabay gudoomiyaha degmada boondheere ee gobolka banaadir waxaa xilkii gudoomiyaha degmada boondheere laga qaaday marwo saynab yuusuf wahliye sidoo kale mudane maxamed sayid cali ayaa loo magacaabay gudoomiyaha degmada waaberi ee gobolka banaadir waxaana xilka gudoomiyaha degmada waaberi laga qaaday mudane sugaal cali ayaanle gudoomiyaha gobolka banaadir wuxuu sidoo kale mudane cali axmed faarax u magacaabay gudoomiyaha degmada hodan ee gobolka banaadir waxaana xilkii gudoomiyaha degmada hodan laga qaaday mudane cabdulfataax xayir ciise dhammaystirka wixii ka dhiman xeerka fulintiisa waxaa u xilsaaran waaxda shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka banaadir iyo dawladda hoose ee xamar iyo waaxda xiriirka degmooyinka gobolka banaadir xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markuu saxiixo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane yuusuf xuseen jimcaale madale waana uu saxiixay maasanidiin